مدوين كودن بيبا يدو حايا دا دولوز تهاوضا يمدار هذا سومالي لان كوهولا نايد هيرقلين تا دسماها دياتيركا يداما استركا قيباها كردون يمدار كاد ديارة ديه مقالة دو برقو يامارا يا حايا دا دولوز تهاوضا يمدار هذا سومالي لان عمر عبد الله آدن عمر سيد سفر شغو كوي من مقالة دو برقو وحاو مارا يو كرمير بلارن كسمي يي قيباها كردون وككو بيا يمدار كاد ديارة ديه برقو يوليو مشاريع هرمر نيد oo dhismahooda iyo hirgelintooda ka socota gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco arayaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada Soomaaliland iyo wafdi balaaran oo hoggaaminayay kamid ahaayeen wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka agaasimaha guddiga wasaaradda diinta iyo qaafta waxay ugu horeenba wafdigaas ay booqdeen raadiyo casri ah lagu soo kordhiyay madaarka diyaaradaha ee Burco kaasoo ah qalab lagu xiriirayo diyaaradaha ku sugan ilaa geeska Afrika oo dhan iyo waliba qalab ka meteorologiga oo ay ka hawlgali doonaan shaqaalaha tobar ku soo qaatay dalka Itoobiya waxana maareeyaha sharaxaad ka siiyay qalabkani maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco Cabdirsaaq Nuur Arhaale halka waxa weeye qaybtii waxyaabaha sanadkan noo hirgelinay wax kamida ee raadiyo noo shaqeynayo oo meel kasta oo diyaarad maraysa ama hargeysa joogto ama aad joogto ilaa geeska Afrika laga la hadli karo oo halkan maanta shaqeynayo qaybtii meteorologiga ayaa iyaduna ka hirgashay oo shaqeynaysa iyo shaqaale lagu soo tababaray Itoobiya dafcadii ugu dambeysay oo saddex ka mid ah inagu jiray gobolka Togdheer ugu jiray intaas kadib waxay booqdeen wafdigan in ballaaran uu hoggaaminayo maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada Soomaaliland 100 mitir oo lagu soo kordhiyay dhabaha diyaaraduhu ka hadaanay runweyga madaarka diyaaradaha ee Burco waxana sharaxaad ka bixiyay maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco Cabdirsaaq Nuur Arhaale iyo gudoomiyaha guddiga dib u dhiska madaarka Burco Bashiir Xasan sheekeeye halkan maanta aan idgu soo dhaweynayo waxa weeye airport-ki Burco runweygii qaybtan oo ah 600 oo mitir oo imika gabagabo ku dhow oo dhammaystiran ba imika ahaa si marka la sheego taasoo baahi weyn gobolku u qabay si ay u shaqeeyaan diyaaradaha localka ah oo markii hore aan shaqeyn jirin laakiin imika diyaarad kasta oo mar wax leh oo imika ta maanta Burco mid cargo keenaysa oo Kiinya ka keenta iyo mid kasta oo localba maanta way shaqeynaysaa may suura gashayn in 600 mitir cusub lagu daro haddii aan hay'addu gacanta nala qabano aan hawsha nala geyno lacagta ugu badan aan bixinayadu waxaan kala u mahadnaqayaa shirkadda dahabshiil oo qayb weyn ka qaadatay dib u dhiska qaybta 600 mitir qayb la hadla waxa ka qaatay qurbojooga qurbojooga waxa la leeyahay lacagtii ay soo dirteen iyo maalgashiga ee airport-ka inoo maalgelisay waa taas maanta waa muuqataa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud maayir ku-xigeenka degmada Burco Muqtar Cabdi Baariyar iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaq oo dhankooda halkaasi ka hadlay mashruuc magaaladana waxtar weyn u ah loona baahan yahay meel fiicanna shaqadu ay marayso waxaan u mahadcelinayaa maareeyaha airport-da Soomaaliland Cumar Sayid oo runtii dadaal badan muujiyay intuu joogay guud ahaan waxaan mahadcelinayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland dibudiska runtii ka geystay markaa wax kasta oo naga soo aaday shaqada facalada diyaar baan nahay inaa u bishaareyna guud ahaan qaranka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer qurba joogtiisa iyo qulqul joogtiisa in ay iman karto diyaarad kasta ama tarkaabka ha noqoto ama tan cargo-ga ha noqoto inay iman karto shaqadii ka socotayna maanta ay gabagabo ku dhowdahay maxamed cabdillaahi guuleed gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaafta aadan cabdillaahi cabdulle muuse ibraahim yuusuf salaf wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska soomaaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda tilmaamay inuu mashruucani yahay mid faa'iido ballaaran u leh guud ahaanba bulshada reer soomaaliland ugu faraxsanahay in qurbojoogta iyo jaaliyadda reer soomaaliland ee gobolada galbeedka iyo ugu jooga ayaguna ay si dhow u iman doonaan oo si fudud ay ku soo gaari doonaan 30 mirir wax ka yar baan u soo soconay marka aad iyo aad baan u maareeyaha ugu mahadnaqayaa iyo hay'adaba shaqada weyn ay qabteen aad iyo aadna u mahadsantahay aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko horumarka ay ku tallaabsatay hay'adda wadooyada hay'adda madaarada marka dadku waxaan leeyahay isku kalsoonaada dowladdiina aamina horumarka iyo aynu ku wada shaqeyno runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta ugu horreeya maareeyaha guud ee dowladdu shaqada culus ay halkan ay ka qabteen gobolkan Togdheer oo ah gobol aad iyo aad ahmiyad ballaaran u leh dalka population badanna ku nool yihiin qurbo joog badanna runtii leh
gobolada bariyo dhana oo ah budrig runtii aad iyo aad baa loogu baahan shaqada inta laga qabteen waan idin ku bogaadinaynaa oo tii runtii laydi ka filayay ee laydinka baruntii ballan qaateen inaad hawada Soomaaliland dhulkay aad isku furantay inaad hawada inay isku furtaan horena ciir gaabay iyo runtii aad ugu hirgelisay burca lafteeda aad hirgelisay aad iyo aad baad runtii u maaray ugu mahadsantiin runtii xukuumad ahaan oo ku faanayna infrastructure iyo kaabayaasha dhaqaale dawladdu runtii wax weyn ka qabatay oo ka mid ah ballan qaadada xisbiga ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaxda Soomaaliland Cumar Cabdullaahi Aadan Cumar Said wuxuuna tilmaamay inay hay'ad ahaan ka go'an tahay hirgelinta madaarka diyaaradaha ee Burco oo dhabbo diyaaradeed ah oo garoonka Burco u lahaa oo runtii ku filaa weeyday diyaaradaha qaar xagga dhalalka inay ka soo degaan codsigaasoo ka yimid dhammaan kilometer oo ah garoon carkaawo ah anagoo runtii dalabka ka jawaabayna hay'adahan ayaanu arrintan runtii ku dhiirannay intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacag aan ka yarayn $130 $170 lacagta hay'adda duulista iyo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ma bixisay inta soo hadhayna waxa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda dahabshiil oo runtii halka lagu mahadceliyay hay'adda duulista siyaasadeedu markaan xilka la wareegay wuxuu ahaa inaynu sameyno duulimaado maxalli ah oo Hargeysa iyo Berbere labada garoonba ku soo xira maaratay gobollada waxaynu tijaab ahaan u qaadanay garoonka Ceeri Gaabo 2022 bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceeri Gaabo waxaanu ka sameynay sida burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runweya bishii May 2022 ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceeri Gaabo ka degtay maanta sanad iyo bilba ka soo wareegay aad iyo aad baan dadweynaha reer Ceeri Gaabo uga mahadcelinaynaa inay tijaabada ku guulaystay sanadka 2022 garoonka Ceeri Gaabo uu soo biiray garoomada shaqeeyay Soomaaliland maantana waa 2023 garoonkii burco aynu taagannay una doonaynaa iyaduna inay diyaar faleed ka bilowdo diyaaradda Delmar Airline oo runtii iyaduna ku xiri doonta Hargeysa caasimadii si ay uga faa'iidaystaan qurbajooga iyo kaargooga iyo isu socodka suuqa bishan July bartankeeda insha Allaahu waxaanu iyaduna dhagax xiri doonaa garoonka Boorami oo isagana 2 kilomitir labadoodii burco kilomitir 400 baa u samaysnaa 600 kaliyaanu ka caawinay laakiin Boorama 2 kilomitir buu la bilaabaya wa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.